waftiga geediga xildhibaanada ee jamhuuriyadda Jabuuti ayaa maalintii shalay waxay gaadheen degmada Holhol ee gobolka Cali Sabeex. Xildhibaanada oo halkaas uu horkacayo wasiirkii hore ahnaa xildhibaan cilmi hubsiyo wacays ayaa waxaa iyaguna ka koobnaa xildhibaanada kala duwan ee gobolka Cali Sabeex sida Muuse Yaabe, Deeqa Axmed, Saciid Cali iyo mas-uuliyiin kale iyadoo halkaas degmada Hololna uu ku soo dhaweeyey gudoomiyaha gobolka Cali Sabeex Maxamed Waabari Casoowe, gudoomiyaha golaha maamul Cumar Axmed Wacays iyo Muuse Migil oo ah isagu gudoomiyaha unugga xisbiga RPP ee isku tagga horumarka iyo shacabiga ee RPP ee degmadaasi waxaana dhammaan ka wada qayb qaatay dadweyne tiro badan oo halkaas iyaguna ka hadlay waxayna dhammaantood tilmaameen sida wanaagsan ee mar walba ay ugu heelan yihiin waftigan sharafta leh waa been cilmi obsiyo wacays hoggaaminayo waxaan leenahay soo dhawaadaan leenahay gacmo furan ku soo dhawaada qalbi furan ku soo dhawaada ana maanta dee wallaahi hadii la eego dhan ahaan shoomeernimada aad baa looga baxay haddaan reer olol nahay ma hadda ugu horreysa horta ilaahay baa leh talabaad madaxweynaha dalkiina leh haddaan nahay jeenkii holol aad baan ugu wada faraxnay maanta shoomeerkii awel saa isku dul saarnaa xabad beesa la ishid la odhanayo waa laga badhaaday inay noo sii ballaadhiyaan barnaamijka kale ay wadaan aad bayna u mahadsan yihiin shoomeernimadana waa laga baxay gacmaha kor utaagan aad iyo aad ayuu mahadsan yahay halkaas degmada holol inagoo kusii soconna hadaba waxa isaguna halkaasi dareenkiisa sida wanaagsan lagu soo dhaweeyey nooga warramay xildhibaan cilmi obsiye wacays aan mahad ballaadhan ka celinaynaa sida qurux badan noo soo dhaweyseen waxaan mahad ballaadhan oo ballaadhan oo ballaadhan ka celinaynaa sida aad noo soo doorateed noogu fudayseen sida had iyo goore aad dowladda u garab joogtiin haddaad gobolkan hololtiin kaga soo qaba gubato Holhol Cali Aade Casaamo waa sharaf waa sharaf weeyaan ninka meeshiisa ku adkaysta waa kalsoonida lagu qabo dowladdeena iyo madaxweyneheena weeyaan taa keentay in maad xadiidkii baabay la soo celiyo laynoo soo celiyo laynoo soo celiyo intaa u dhallinyarii ka shaqaynayso kadib mudanayaashaasi aan golaha baarlamaanka ee geediga xildhibaanada ayaa waxay soo booqdeen goobaha howlahaasi ay ka socdaan iyagoo kadibna kulan la yeeshay odayaasha iyo madax dhaqameedka degmadaasi waxay halkaas dhammaan ku arkeen sida wanaagsan ee howluhu ay u socdaan la gaarkii aanba hoygii tareenada ee degmada Holhol oo halkaas ay ku arkeen oo dhammaan sida markaas howluhu ay uga socdaan iyagoo indhindheeyay goobtaasi kadibna waxay kulan la yeesheen odayaasha madax dhaqameedka iyo dabcan mas-uuliyiinta bulshada rayidka ee degmada Holhol waxaana halkaas la isku weydaarsaday dhibaanadii Cali Sabeex hadana boqolkiiba boqol Holhol iyo aan Cali Cade xoog bay noogu taala waayo aad baad u mahadsantihiin sida aad noo maxaan ku qadariseen iyo sida aad maanta noogu soo baxday ilaa maanta aad noola garab joogtiinba aad iyo aad baad walaalaay u mahadsantihiin waxa aad sheegaysiin oo dhan deed wixii aan ku ognahayn waa inii warramaynaa wixii aan maxay ahayday kale imikana soo biirayna waxaan qoranayna maanta waxaan halkaa u dooranay intii kale ee tuulooyin jirtayna aan uga soo gurnay dad waa runtahan u waranno waa wanaagii aad fasheen voodkii maanta dhacay waxaa jawaabteedii taasi ay tahay maanta tan waa geedigii saddexaad geedigaa saddexaad awal shaqadeedu waxay ahayd subax baan shaqadeeda qabanayna innika maalin dhan baa inila joognaa kaasina wuxuu ahaa xildhibaan Muuse Yaabe iyo isagoo ay ka horreysay xildhibaanada Deeqa Axmed oo dhammaantoodna ka soo wada jeeda gobolka Cali Sabeex ee xagga koonfureed ee dalka in ka badan labaataneeyo